هيرو كلمة شرطة إنه سكن كلاس نقطتي سامو كتنورت وحقوق بدن اللي حالين كري لاي صومالي وكي شيء قبل لاي دولة من الحوي عبد الرحمن سكن كلاس أنا اللي أنا رماي ما شرع جيد حاليا ما نحن بك هذا يعني رجعت يرش قيا وناك مو حلا سمعت إنه شق قيا وناك سرنا عن سيد نبي يدعانا وش قيا وناك سر إما كده بتطلع تلو حوي عندي وضن كأو كلامك وحول بو قعدت وحيقول ترى من الحوينها سجى قبل ما تسجى كل ما وين تهلا بدلو وحيا بطل بالدستور كله في سواء الفرا وده وحل قصة بالله جب وحبيت القصة وحي كان يسنان وحي كان يدين على سياسة دوكل وحيا بدل لقى بدل يو بعد ما كان ده تنري غير كأن لقى جورو أي يوم أكسم وده كو عرقت له قدرته عرقتنا ما عرقت أي ما عرقت ده كله صح وحتى ما عرقت اللي هو سلوت شيء أو قبل ده اللي قدر كو أو قبل الله دكتور تمام وما عرقت قبل الله عشرتي ستي سجل لقوا عليه سنترال جوب من ما عرقت أنا وماشي أيالا تدولد إن حتى وزارته دولد دي اللي تدشي هو سلوت حصلنا بيو بعنت أساس يكون أكسنت لكن سليم كسرعته سيف عن مرنا ما والله بنت ما أنا هو لاريو عقب دقيقة كايب بحياة أركت إن جوال جوال الله كله بحه بحكي في عن مكيرته يا وجوال البيس ويديا هدي أنا حسب عصوب داران إنه أرتم حين وكر الدنيا وعم حاول له حين ما بلنق على إكران تأسف يعني الله الموت واي جوال الله دي ما أنت مصنا جوال كاو قوي قلبين ويا جوال الله كله من حوية حمش كمهستان anyway عقب دقيقة سدو وروانك سلام يا نيكلاي راهذا لحلو أرتم نيو واسح والله رأيي قاوك نيكلاي راهذا لاري عبد شكور نوال مغلي واسح الرأي اللي اسكو دورتو أو رأي اللي اسكو راعو أو إنتي نيو كهالليان قبيا لدن يقولن كان أي كهالليان إنا يوحى هاي ده سوبر دجان حس نك استعبو حقدنا يو يعيش يسكو وكور ديو حويان تدوية ده وادرك تيو نص يوحى سوبر دجان نمان كمسرحين تو إيشيو كمركة تاجنا لجو أرد يو لجو أولاين يي لجو كابين غريو أي سوبر دكان بوكت أو أي مارك شعب كل سوبر دكان ده بتلاقي إيشوس كاسان لدورته أي مكان سومالي لان شن إيشو أي أشيرة أو وحويان دورشدن أنا أترك دون تانة دورشدن أي كنا قن دوت بدرجو أي دوت كوكو نمان كم مسرحين تقولي دوران أو كم بتهاي سياسة الرماه دي بدأ سيدا مارك تلالدي الغرانية سوماليا ترماه جذها إيو قبل الله مارك سول بري أو كلاي مكان قيمة بري سول waxay ka dhacay waa lagu ololeyn doona waxyaalaha issues-kaas inay ka hadlaan baa laakiin meeshan hoose ay ku beereysanayaan ninka la yiraahdo Lario oo xinif oo kale ka shalay waad arkiisay dorraad markuu hadlayay waxa weeyaan wali waxad moodanimo ku inay baashu kaga maaragtay gaariga kaga go'ay gas 2017 waa laga yimid olole cusub ma hayaan kulmay box waxa degti arayti hal New York doorashadan soo socota believe it or not anugu niyo surprise badan baan arki doona oo waxa weeyaan waliba nimankan cusub ay hadda tartamaya ee doonaya inay xisbiga noqdaan waxa weeyaan surprise badan baan arki doona markii dhawayd Cabdiraxmaan la hadlay waxa ka dhawaajiyay xisaabtu anba ururadu way israacraaci doon oo qaarba israacraaci doon before intaanay doorashada ma aragtay madaxtinimada lagu dhawaaqay xisbiyada soo bixdo oo israaci doon isku raaciya codadkoodu waxa weey codadku way u baahayeen niman kale xataa wadanigan iyo kulmiyahan iyo waxan kale niman kale waweyne doonayay inay madaxtinimada qabtaan xisbiyadan yar yar codadkooda way u baahayeen oo kuwa xisbinimada doonayay inay ku soo baxaan ee waxa weeyaan madaxtooyadina way codeynayaan waxa weey codkaasi banaanka ma dhacayo moogtay hadii kale codku eeg oraaqda waxa ku yaala laba cod cod waxa weeyaan waa xisbiga soo baxayay midna waxa weeyaan ki madaxweynaha labadaba tig hadii kale waxa oraaqdaas waa kansar wagaratay marka waxa weeyaan iyo surprise badan baa imanaya in uu sal madaxweyne noqdo waad ka filan kartaa doorashadan you never know because waxa weeyaan iyo wali gobolkan Hargeysa leeyahay 48% boqolkiiba 48 codka 1.2 million ka Hargeysa yalla 1.2 million ka dalko dhan laga codeynayo boqolkiiba 48 Hargey waxa yalla gobolka Hargeysa 400 waxa yalla 400 iyo 8 iyo waxa yalla 400 497 doorashada hore ba fi almost 50 way noqotay gobolka awdal waxyaalihiide wadani lagaga badiyay weeyaan runtan ku sheegayay gobolka awdal waa la baraj ila baraashay ma aheen leeg markan eegno de ololihii doorashada iyo sidii buuqii wadani watay
إنه قبل كله براشيان ما هن لكوي براشي واحد كلا إيمان يسا قبل كان هرجيسنا سيد الله كله بضيني يا أنا أقول الله هذا إلا هذا شراء وهاي قبل كان هرجيسا وحوى أفر بقوله كنوا شاب بقوله كنوا عد ماشي يالان سيد أي وينوجن هاد وحويا وطني وحويا وحقي effort baa oo waxa weeye waxa taa ku muujinaysa markuu Cabdi Kariin soo baxay in kala raab raxad bato labada nin buu soo diyaa oo face front ka dhigay nimankii uu soo saaray baa uu la socda niman maayarka iyo ninkan odag ee xildhibaanka jooga baarlamaanku sidii ay u ololeeyeen ninkii ay u ololeeyeen marka codbanana way isiiyay markii ololaha ku jiraan oo waxa dhalinyarada iyo qoloyinkii daawo codayay 26 ka kuray cod uu soo qaaday way imanayaan meesha way imanayaan agbadigo mid aan ku sheego saddexda boqol ee kun ee degmada yaala ee gobolkii ee kala duwanti degmada gobolka foornay siban ba yaala ee degmada Hargeysa oo maayirka ka yahay Cabdi Kariin Axmed Moog hadii ay noqoto inuu Cabdi Kariin u ololeeyo I believe in wadana uu soo baxayo halka cod badan buu keenaya laakiin ma cadda inuu de Cabdi Kariin la ololeynayo afcad buu anigu dhaxdhaxaad baan ee inta soo istaagay anigu xisbiga kuma jiro ee xisbiga ka soo baxay ma yeyn waxaan ku heshiinay Hargeysa dhiso afcad buu لكن هادو حزب راعو هل أنا قديه هذا هذا الكيك أف هذا الكيك سمت باللوية لا هادو حزب راعو صوتك بس هو كده كم هقوله ليني يسوع ما يرى ما يدها تحسبه وتعد تيمي هذا قبيلي كييج يسوى المشي ده عقمني قوة هذا قبيلي كييج يسوى المشي ده حزب كييج لكن حزب صباح صوتك كله كصوت ها وارو ساسوني هادي يسوع لكن ماني لو يديو حسن قال يدور يستاي أفعد بوري أنا هرجيس له وده ليه هاي عيان كشقينا يا إن الحزب كشقيه وما تشوه وأنا تأيمك إن أي دي ميدا كدي مكهوشي تاجن تاعي عبد الكريم وليه هذا ويحكو تاجين حد حاد ما إنه حزب راع أنا ضم بيوت حيسة هذا حزب يقول راع أنا ودفاع كرا هذو وطني راع ودفاع كرا وطني هذو كل مية راع أنا كل مية ودفاع كرا ميد بانا ماشي إما يسوع نيو هو تضبيه طبعا كان حل بان عفواً مدني دميت ولا رحم ما يكاد ولا رحم ee 17 kan mudanaya golaha deegaanka kala tirsan baa ku kala jira xisbiga kala duwan hadaa u fiirsaa gumadigo 17 kaasi haduu imi kala dhaxdhaxaad baan si ahaanaya mid waxaan qabay si kursiga dhaafaya hadii saan noqoto xisb wadaneena kusku xalay maayo qof la dhaxdhaxaad baa kulmiyana isku xalay maayo weyn ogreey taa laakiin Cabdiraxmaan oo sababta Cabdi Kariin Axmed Moogey meernimada hadiisa lagu fisiyay sabab ka weyn baa jirtaa taadimka jeegisa inuu dumagalada u qurxiyo oo dhiso waa runta laakiin Sultalko wuxuu xashuurta umada ku bixin jiray campaign ka kulmiye ayuu ku bixin jiray marka sababta ugu weynayd ee wadani danteeda ugu jiray in Cabdi Kariin Axmed Moogey meesha la dhigo waxa ahayd in laga jaro dhaqaalihii kulmiye uu maareeyay dawladaha hoose xashuurta dadkii dukan qorto ku ololeyn jiray dadka ku yimsan jiray marka Cabdi Kariin Axmed Moogey marnaba xashuurta umada kulmiye ama wadani hadaan uu ololeyn ee wadani ugu ma baahnaa ololeynisa ba ayagaba isku xiran ma rabdaan oo wadsaxantahay ma wadsaxantahay laakiin bidaa ku sheego Cabdi Kariin 13 kan xilibaan buu ku yahay ka wad 13 kan xilibaan buu ku yahay ee mudanay fadhiya ayuu maayir ku yahay waxa kaga ma joona labatigiisa ku raxba tari maayo ma ku sheegay intanina bal adigu waxaad qiyaastaa in raga 13 ka ay ganjaha joogayna wadani maadu kursiga doonaya iyo raga kulmiyo ganjaha u joogo oo uu ku yiraahdo dhaxdhaxaad baara waxa la waxan taageeriya ma jirto oo hal badan lagu shubin maayo xisbi wallahi baan yeelinayo kuma ku sheegay sagaal meesha dhaafay laakiin Ramadaano Ramadaano ku daro shaqadii baan ku jiray Ramadaano waxa uu sii baxay doona laakiin arintan laba dhinac bay u kala dhici kartaa in tiradid boqolkiiba boqol waa doorasho wixii oo dhan hal aan saxiyo doorasho inay dhacayso ilaa maantadan aniga shaki weyn baa iga jira ninkan culays farabadan ba la saaray inuu doorashada maareeyta lagu dhawaaqo isagana raali kamuu ahayn sidaal ku shubayo inuu corruption sameeyo ninkan maxamedo hadda soo gasho kaadina oo lagu siinaya markaaga ninkan meesha fadhiya marnaba doorashad muu rabin maareeyta guddiin commission kana may rabin oo waa isla guddiin commission ki ku dhawaaqay in doorashada ururada ina la galo muuse bixina waa taqaanino waa qofka isla maanta meesha boqortooyo ka dhigo xaruurtiisa magaalada ku soo daayo maareeyta dadka meelaha ku astuubanaya marka anigu marka labada dhinacba u eego doorasho maqaar saara ayay rabaan inay dhigtaan maxal hadaladii kulmiyaha dad u fiirsatiin imika Facebook hadda gashiin
mid kamid xogeyasha xisbiga wadani oo inaan dhalinyaro oo Mingisto la yiraahdo naanaystiisa ah ayaa soo qoray tirakoobkii magaalada Salaxley diiwaangelintii cusbayd. Diiwaangelinta cusbayd waxaa la yidhi 3,000 oo qof oo cusub ayaa iska diiwaangeliyey Salaxley tuulooyinka ku hareeraysan. Laakiin guddida doorashooyinka waxay ka saartay kala badh codkii dadkii isdiiwaangeliyey, waxayna ka dhigtay tirakoobkii intii cusbayd ay isdiiwaangelisay 1,500. Waa tuulo yar oo Salaxley la yiraahdo. Magaalada Hargeysa intaasoo 10,000 ayay samayn karaan. Burxana waa la mid, Booramana waa la mid, meel walba intaa way ka samayn karaan. Kulmiye ayagu aniga sidan aaminsanahay ilaa maantadan ayagu hadday doorasho dhigaan waa doorasho runtii ay is calaama saarayaan oo isleeyihiin uun waxa tiraadin waana ka doorashadii dignay, waana ka ku guuleysanay, natiijadana aqbala. Idinkana markhaati baad ka tiin meel walba waxa la taaganyahay, natiijada aqbala. Sida inay og yihiin natiijada waxay tahay. Way og yihiin because waa qorshe ay kasoo shaqeeyeen. Laakiin badan waxa tiri 15 kun baa Salaxley miya. May 15 kun kumaan oran Cabdiraxmaan waxaan ku yidhi diiwaangelintii ugu dambeysay. So the diiwaangelin cusub ma aheyn cod bixiyasha cusub in la diiwaangeliyo. 3,000 oo cod oo diiwaangelin dad isdiiwaangeliyey oo cusub oo kusoo biiray tirakoobkii guud ee magaalada. Okay, 3,000 waxay yiraahdeen 1,500 oo keliya ayaa rasmi ah. Taa waxay ka dhigan tahay deegaanada mucaaradka ah ha la yareeyo, deegaanada muxaafadkana maaragta dee hadal yaana laga keenay. Sidan anigu u fahmay, maybe inaad si kale adigu u fahmtay, laakiin aniga saasan u fahmay. Su'aal baa dooni halkan kaa weydiiyo. Anigu sidan ogaa kaararka marka diiwaangelinta laba dhowr jeer baa la galay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd markii 2012 doorashadii baarlamaanka dhacday kadib ee muranada doorashadu jirin 2022 doorashadii la galay kadib ee la isku haystay doorashada hal qabtay madaxtooyada baa diiwaangelin la galay. Diiwaangelintii la galay kaararkoodu waa la qaybiyey, qaarna lama qaybin. Walaal imi kaag madhiga u sheegayo commission ku waxay hayaa 120,000 oo kaar oo dadkii aanay soo doonan. Waxay dad hadii u baahan yihiin muddo kooban baan inta 5 bilood haystay hadday baan goobaha geeyin hadday dadku qaadanayaan. Laakiin gobolkan degmada Salaxley 17,000 baa yaala oo cod arinta uu Migisa soo qoreyna waan arkay. Wuxuu yiri 3,000 baa iska diiwaangeliyey taradii hore noogu qornay ee aanu haysanay 2020-kiina ka saareen eegde waa waxyaabo uu isugu qoray waan sheegay anuu way ka badnayd. Oo tusaale ahaan wuxuu yiri 16,000 baa noo qornaa ee markii hore ee tan 3,000 baa isku kaayay diiwaangeliyey buu anagu tiradayda aan qoran. Haddana commissionku waxay soo saareen buu yiri 17,000 halka waxa ka baxsan 1,500 oo cod oo aan lahaynin oo isugu sheegayaan. Su'aashu waxay tahay Migisa ma commissionku ahaa oo diiwaangelinta ah ma wuxuu ahaa commissionkii qaadayay tiradan tirinayay buu ahaa? Haday taas tahay isagu waa xisbigii buu ka tirsan kalsoonida xisbigaas siiyay commissionkan. Haddii aysan kalsoonida raalli ku ahayn waa qalad wixii laga baal arsiyay commissionka. Laakiin arrinta Migisa uu soo maray ilduuf siyaasadeed bay ahayd shalayna waan arkay qof xisbiga waan weydiiyey arrintaas waxay weeyahay arrin qaldan. Ilaa xisbiga walaal isagu commission uma hayn uma tirin karo codadka. Ma eeg imika xisbiyasha mucaaradka meelaha la iska diiwaangelinayo waxay degaan wax la yiraahdo task force group maaragta ayay degaan dad maaragta deegaamada u xil saaran inay ilaaliyaan diiwaangelinta sida socoto. Marka isagu goobjoog buu ka ahaa meesha, laakiin Mingisto ka sokow meeshan runtii laba dariiqood buu qaadan kartaa. Qolyahan meesha imika maanta fadhiya Muuse Bixiye kulmiyadan xisaabtii way isku darsadeen, ilaa inta dadkan cawaan ma aha, xisaabtii bay isku darsadeen. Waxay yiraahdeen okay, haddaan doorashada aan boobno oo aan ku shubano haddii xisaabtii isku darsadeen maxaad ka kaleysaan doorashada? Ninkan iga yara amsi maxamedow adigu miyaad gacanta taagatay horta dhulkaadu marka eg Lario lagumi diiday marka gacanta hadal laakiin ka dhex gelin martan raggan xisaabtii bay isku darsadeen. Waxay is yiraahdeen anigana siday u badan tahay baan idiin sheegay siday u badan tahay oo dad xogogaal ah imika iga warameen. Waxay yiraahdeen xisaabtii bay isku darsadeen, xisaabtoodana waxay tustay natiijo ah in hadday ku shubtaan ama hadday ku guuleystaanba oo iscaalama saaraan waxaa soo bixi doonta Hargeysa iyo Burco iyo Berbero lagu kala qaxo oo dee halka meesha ay ku soo afjarantaba wixii Soomaaliland la odhan jirayba. Okay, laakiin taa way ogyihiin xisbiyada mucaaradkana way ogyihiin ayagana way ogyihiin. Laakiin maanta qorshaha ay wadaan waxay tahay inay dagaal ku qaadaan maaragta lasxaanood dagaal maaragta daba dheeraada
إلا معركة سيدات برود سجال برود سعودا مركلة أو أي مرمرسيو أي أو هلان إن إذا هان دارشو مدعي كرتو سجال باب اللوجشرة مركا أنا قلت سيدا أو بدن تهاي لبدا مركن أجي أنا قلت مر نبى اسم اللي هي أي كوين التانتين وان تين شن ماشان ميسانية دن أو شن بقول أو مليون أو دولار أي لوجو هنا أو مساكين تنلاقى غرا شن تها بقول أو مليون أو دولار إن تاسو كمانان قويس أي لوجو ناس نوتشي قف عدة دونان ها نقطة وحنا لوجو ناس نوتشي إن تاسو سندات مر نبى مر نبى إلى عقل يكسي مر نبى إن تفرها كوسو وريشان كم أرانا يان عروتة دي المهاجة قاچة كدل إلا عدالة دو وحي كينيسا إن وان ساكنت عدالة دو وحي كينيسا إن لا يدهدو نيو سيستن كون سدو شقيا وإن هجاجنا شقالة دولة دو وإمسا إذا ما دو وإن ماركة ديبو هبين لغو سمايو إن تيقف بمشاركة قاتا ديبو هبين تا دانتو دو كوميترتو إيك دانتو دو هدي كوچن لحيد حس بيغن ما انت طرادة حيا نوح تاني وحكو يدين لحين أو ماشي أو بدلي لحين waxay isweydiin lahayn ciidamada maxay u jabeen waxa soo dhameys weydiin lahayn nooc taaneena waa ka meesha fardiya oo waxa lagu leeyahay maanta darajo ka sareysa tii u taagnaaba ayaa la siinayaa dhawaan dhawaan niki nooc taani maareeka ayaa darajo ka sareysa la siinayo marka laariyo laariyo ashan sheego aniga sida ila muuqato bilaha soo socota I don't know when the galbe qaadi doonan oo imaka xisbiyada mucaaradka iyo beelahan ود وداكتا قبل كان سول يهاجا وحي خدك التليفون كي سكو ذي تشيران عارنتو والا ودا اوجي هاي إماكا شركي قود قرادة دل بحانتي كودا واقين وحي عارنتا سارنتا هاي وحان سول سعوتا اوي اوجي هين وحي إماكا كتالي تشيران إن اي كهور تاقان اوي راهدان باق نباداد بان سول سارينا باقان نباداد نو حالي رجينيا إن باشا حبرت جعلان اي كدبا تيرادو waxan u jeed qorshahan waxa isla wada beelahan oo og ninkan muuse biixii wuxuu rabaa inuu ku cimri dheereysto inuu dagaal kala galo laascaanood wax kale laakiin labadaanu muuse dariikaadi hadda mashruunada biixii rawdana oo dhameystayna arso kulligiin sidoo ogtay laascaanood dagaal wuxuu ugu qaaday cimri dharar inuu cimrigiisa dheereysto ayuu dagaal ayuu ku qaaday magaalada oo dhan wuxuu u rogay waa kursi bay ahayd aan kursi fadhiyo doorasho diid bay ka ahayd may fahantay intaanu dagaalka rabadaana ugu dar Ethiopian inay xagga dagaalka uu qaaday xagga jeediisa ay ku amartay inamadu hadda dhameystaan daayay imika warar aan la hubin waxa la sheegayaa ninkii Saciid Dani markii Ethiopia uu joogay heshiiska Ethiopia uu la soo saxayday waxa kamid ahayd 3,000 oo dhalinyaro inoo tababar oo daciidan Puntland laascaanoodna waan ka baxaya oo Ethiopia ka codsatay ta kalena waxay idaahdeen dekedaha aadna waan isticmaali doonaa boosaaso qondayr bay siiyeen oo the percentage intaaso percentage ayan ka isticmaali doonaa iyo garacad laakiin markii daandaansi iyo la maqlay sheekadan dagaal inuu soo wado ayuu Saciid Dani shakhsiyan uu ka codsaday Ethiopia in aanu Muuse Biixii marnaba raali ka ahayn in aanu isaga raali ka ahayn inuu Muuse Biixii dagaal ku soo qaado laascaanood laas Ethiopia ayaa imika la sheegaya in ay arintan ay ku jirto oo Muuse Biixii ay isku dayso in ay tirado dagaal dambe ha qaadin may fahantay laakiin ninkan laba option baa u banaan laariyo laba option baa u banaan waa option ah aan ku shubto isaga ha isku baabao argeysiyo burcana ha lagu kala qaxo ama wax kale oo cimri dheereysiya ila kaalaya maanta muxuu ku cimri dheereysan karaa aan dagaal ahayn iga jawaabis su'aasha horta rabadaan aad badatay aligii shukurna deenii anigu waxaan lagu qornaan idin koo galeena naba hadashan halka ba ka hadashan tii xaq ma u leedino wax laga hadlay Soomaaliland meeshana waa u dhalatay labadiinu waa anagu taa marka laga yimaado aanu reeyina waxaan arkaa horta runahan qofku waa lagala doodi karaa waa aragtideedu ku qabtaan waa macquul dhinac kale marka keenno waxaan la kara de aragtidii bibidu ma la soo xambaartay mana xuma laakiin tan anigu ku sheegay waxa tahay waxyaabo badan aad ka hadashay waa run weyn way jiraa Muuse Biixii iyo character-ka iyo waxa uu sameeyay tan imka hadlana waxa tahay Soomaaliland iyo doorasho gudaha mucaaradkanu marka anigu waxaan aaminsanahay iyagay u taala run waanay ogyihiin arrimahan uu Muuse waday sida yihiin the consequence ka imanaya ama maaragtay ayaha ama wax ka iman doonaan haddii iyagu way garanayaan isaguna wuu garanayaa Muuse hadii uu rabanayo inuu dhisi cimri dheereysto khasab option ka dagaalka waa la oran karaa speculation maana anigu oran karaa
والله أنا كرينا دجال كرد بدنا وير هذا دورة شقق سومي بس دجال كنا عو وكان وكان عينا كورو سنة يلا يهدا يسمارك إنه دجال هكاكو وواحد عكر ما إنه عارج إنه مو أورن كرنا لكن ده واحد أورن كره هلش وقت جيدا الكورت جدنا وحوي الله ده معارك اسم هدي أنا يجو بدي مركا رحل كاهين يجو يلا مركا ده واحد لكن لاريو لنا وحتى واحد الشمال الآن لفته حق ويقول لي هذا حين دني هذا اللي حصل تذكر الشمال الآن حق ويقول ليه إن يجون كهالدين دني أم حمر كهذا أم يتوبي كهذا أي كهذا صار يجوا أركان إن هلا هي لاريو وحبات سكو خالد إسا إن هذا رونت أدنى كوشة وحبات سكو خالد إسا أنا هو مجالة أنا أدون ككتش على هرجيز ميتشل ومجالة دي عن كل شيء ومجالة دي معركة دي ودي إلا أب إلا أب أي كسر الشيء مجالة عن ربعين كورة تاير قريبة تاير ومجالة عن ربعين بريتو أندو هذا ما أنت هذا نكمل لو فكر لها ماشين شو ونرجس تيجي لها والله بلا طلا إن هل هبين وهو يب ماشين شو ما يفهم ده مركها موزم إن هرجس أن لا ربع حمان أنا يقول هرجس مر نبع حمان لا مر لكن لبا type of people أمي لبا قف لبا فكر بكرة كده لبا مبدأ أي كده كده ميد أو أه تعرف كسر حرة مبادي مسبحين ده وبريتو تيجي يا يدد عامين سن أو أك مسبحين وحي هاي كوحتن على عصب الله إذا هذا كوحتن وديجي عب كوحتن تذكر إمك أسلم هراء وكلبر أيها خارجي أيها سمي ماشين وين هذا ربان لكن ماريو وإسلام رجي هرجيسي برعي بربرة وما ديك اللي تحيي أفريس عاشق ما فهمتي ورجي ربان أم لين هنا قفقة قرصان تهين لما كانوا كاركتر كده وحقيقي أنا وحتى كوميشن كان لفتيس أنا وشخصياً هدي أرك كذا اللي ودي ما أمسني يجا ماشين قصدا يلا كم سيلان يسود قوي ماشي وروح نقول أنا نجم ما أمسني لكن هذا نضيع حسبيضا يجا حق ولا أنا كوق العان عبد الرحمن كل يبقوكم وعد بهيا وحنوجه مالها أرك مركز تقولك هذا نحتينا نسوقنا إسكالي ما دين تدب شرح تكرر كذا هذا خلاص من أول يعني صدري أنا لكن ناري هل سؤال كويديو وانت كوشتر ما كويدينية ده إلى هيدا دواوين بوين قد جاي إلهي عقلي بوين السيح حالا دي إلهي حالا مني هنا وحنكو ماركا دي عنكو قياسنو أيو إلهي ما ننكي داما ماشن جبي هند بابي وما دينا قاعدة كو دلي إلا طبان كون أوقفنا أي كون مقيني هين ما انتنا حالك على الإسلام مرايو أن قربها سلامة إسكت داين لإسكت قادة إن أن جيري دبال لإسو إيمان أياد لاد هاي تذكر هرقيسية برعيو مال والبكو كون نول absolute majority way ugu codeynayaan bay kala tahay wa impossible doorashadii ugu dambeysay 2017 xisbiga wadani wuxuu helay 45% 47% 48% almost kala bad buu helay maanta aqliga yar ee ilaahay ina siiyay wa very basic wa very simple xisbiga wadani hadaa doorasho xor iyo xalaal maantadan la qabto absolute majority tobanka subaxnimada lama gaariyaba in doorashadu cabdiraxmaan cirro madaxweyne noqoto laakiin waxay ka dhigan tahay baarita furaha wareejiya baaritaan kana inuu bilaabo marna raali kama aha ma rabadan oo tan aad sheegay horta waqtigeedii meeshada ay leedahay waan waaqac waa run tii muuse inta aad ka aaminsantay waan ka aaminsanay iyo system kan laakiin dadku xaq u leeyihiin inay iyaguna rajo yeeshaan hadii markuu day adiguna aynu ku kala duwanahay dadkan rajadooda aan ku ixtiraamayaa suugaana November doorasho u dhacdo weynu eegana meesha ay la tarto weynu eegnaa laakiin sida adigu baad criticalka u tahay aniguna waan wax yarnaan waxyaabahan badan ma nanaan inuu meesha si joogana xitaa mis marka rabadaan oo yara joognaade qoliyaha kalena hab socdaan ninka maxamed bambal siinaya in suugayay dhowr jeerna ka soo lacag galay weynu eegana maxamed oo ku soo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh may maqlaysan si wanaagsan baa lagu maqlaa wa salaam aya dhamaan xubnaha iyo iyo raga iyo dumarka ba halkan isugu yimi dooduna waa dood fiican laakiin horta waxa waaqac u yahay waxa qofka aaminsan yahay waa kala jaad aragtidana waa dee qof waliba da aragtida uu xor oo ragii hore hadlayeen da aragtida si xoraabay dee u dhiibanayeen ana aragtidayda dee waxay muuqdaan inuu qof wadanka ku nool ah shanta doorashadana ka soo qayb qaatay ilaa madaxweynihii hore Daahir Yaale Siilaay markii tartamay 2003 ilaa iyo 2017 ku dambeysay labadii madaxweyne u dambeysay ee Cabdiraxmaan ka hadda tartamay iyo Muuse Haasboon ka qayb qaatay horta doorashooyinka Soomaaliland waligeedba waxyaabaha iska jira haddii tahay commissionka haddii tahay doorashada sida loo galo waxaas wax waligood ba iska jiray ayaa haye waana la iska aaminaa kulmiyaha jiraaba commission magaraansa shan xubnood oo Daahir Yaale leeyahay bay soo aamineen kulmiyihii ka dambeeyay sidoo bay wadeen
حمنونا واسكت تضبط حمنونا وشن حمنونا الدولة حق هذا لابر بريو لابنا انت معارض كي مهدان سيستم كون بعد دلو كالسونا دا لسكي كالسونا دا وحاقنا والله إلا شدا وعدب تاسي وده هدد وحاق إلا شوي ذا دي مغانا ساد دي خلادات بدن ويمان ايا مركا معارض كو مرتا ان سيستم كاي دوران ماه ولي بادت كتاقير ياش اي وفك سيستم كتشوغي دي داد كي حسبي حسبي يدا ما بقى آميني انا دادو دورتين ماه een guushiyo aad leedahay inaad dad baqaranaysa iska aan jaraafaysid ma aha magaran saa iska tuur kala tuursid marka anagu waxaan aamsanahay horta hadii saddex hoggaamiye la kala dooranayo horan u tartamay laakiin nimanada waa nimo social nimo shaqeeyo oo wixii uu qabtay baad ee lagu qiimeynaya laba ninna dawa laba nin oo sugayo 2017 kan la tartamay ee minna charis aad fiican leeyahay oo abdirahmaan arleeyahay ay abdirahmaan arleeyahay dadka heer Soomaaliland oo dhayaqaanin een deenka dunyaasiga ah ee magaraasa aqoonyahanka yahay een badina community gu de ayna wax dhibaato ka sheegin ninna dawa ninka de maanta Soomaaliland ee magaalada oo keenay een dagaalihii wada ka baabiyay iyadoo single dollar maanta meel wal een maaha macnaheedu anigu waxba ku habsan maayo waa dhigii cabiyo waa calaacsiyo waxa ku habsan maayo muusa madaxweyne waa een waa shakhsi maanta Soomaaliland maamula een cod ku yimi codun lagu saaro weeyaan in la shakhsi weerar maaha in la magana saal la bahalay shaqadii suuq fail group shaqadii hadduu ku fail groupay he must out wayna baxa cod baan ku baxaya taa markay tahay inaga maxayna la gudboon inaga waxayna la gudboon de kulli aniga aragtidayda de in la tartamo in la shaqeysto in gobol kasta magaraas la campaign gareeyo in magaraas qof system joogo de lacagti umada urursaday baad de tartamaya marka de qofkaas sidii loo challenge kareen lahaa de magaraas in lagu in de lagu dadaalo dadkii la fahansiyo laakiin haddii isagii lagu mashquulo waxba tarimayso iyagana nimankani horta waa niman muddo badan tartamay 2003 ilaa 2024 oo maanta ka hor 20 sano khibrad ah ay haystaan oo xisbinimo ay haystaan oo yaqaanaan xisbi dadka salaab ablaabliye yaqaanaan deegaanada sida codka u dhibtaan bay yaqaanaan een deegaan walba waxa loo garacay yaqaanaan een dadkuna dhowr qaybood oo qaybsama qayb ba jirta Soomaaliland aan codaynba ilaa 2003 madaxweynuhu horeysa markii la doonay ilaa maanta qaaran codaynba ba jiro waxaan aan ku baqanaysanay qaar ba jira codaya laakiin markay qancaan codaya qaar ba jira lacag lagu abaabulo maan walba iska codayaan meelba ku socon masakiina marka dadkaas oo dhan bay yaqaanaan iyo sida magalas marka hadda xisbiga wadanna ma lihiin khibrad yar yahay isbaga 2012 ilaa ayaa hadda ku jiray 2003 ilaa inta hadda uu la socdo cudna uu ku jiray marka way garanayaan khibrad ku filan way leeyihiin taageerayaashoodina way codayeen way deeyeen way kaarki way wada haystaan oo kaarkana aad u xisbi uga shaqeeyay in dadku kaarka qaataan laakiin dadka qurba jooga ay ma aha inay magaraasa inay dadkii shaki geliyaan iyagoo waxba meeshii warkayn eeg hadeer ninkan xis nimankan todobada commissionka hadeer uu ninkii aad ugu fogaanayay hadeer iga horreeyay waa niman waa niman stakeholder waa niman ku shaqeeya stakeholderska waxay go'aansadaan bay ku shaqeeyaan hadii xisbi kursoonida siin waayo waxa ma qaban kara kuwi hore Cabdiqaadir Imaanyo ee kuwan ka horreeyay baan leeyahay Cabdisiyaar Raacyi ka horreeyay xisbiga wadani baa duray laba sano diidana waqtigii sidoo kaga dhacay Riyaar Raacyo oo kuwii ka dambeeyey marka nimankaasi wax alaalaya waxay magaraasaa waa dad loo dhibtay oo magaraas sanduuqana dee waxa lagu soo rido cid khiyaanayn karta ama jirto laakiin codadka waa lagu kala duwanaan karaa hadeer bariga galbeedka Hargeysa oo codka ugu badan 500 cod ay yaala wuxuu kaga duwan yahay bariga waa cod meel wada yaala rirkiisu uu yar yahay laakiin bariga hadeer Sanaag iyo Sool iyo Togdheer de codkooga waxa dheer marka magaalooyinka waaweyn laga tago waxa dheer kuwa kale rar baa dheer mar Ethiopia laga soo rarayaa mar miyiga laga soo rarayaa goob doorashadii baa la keenayaa dad meel jooga oo magaraasa meel yaala maaha marka dhibaatooyin badan oo noocaas ah bariga yaala halka galbeedka cadde 8,000 cod ay yaala 8,000 cod ay yaala Gibili waxa laga yaabaa 10% ama 20% inuu loo iskaro 3,000 cod weyn ay yaala waxa laga yaabaa in 17,000 dhaabo baa laga yaabaa waayo wax ka soo rarayaan Ethiopia ka soo rarayaan Ethiopia dadkii la heli maayo haday doonaan weliba waa laga yaabaa muwaadiniinta reerood weyne in dee
دي سيدا سوماليد دي تاي دقن كيدو دي اي امبيشن لي ينو سيدين ركولتون توصدو كاركي دي اي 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 مقرانسا حناني ينو مقرانسا مقالو ينك لقعو ديني كاركي يالانو مقرانسا دي ساس تشيرتو لكن عودك بارغة يا عودك قلبية كوريساس فكرة دوينيهاي وحياوة بضن باق قوامية وحاق قوامية هدير بمتاوكالة ورادا سوكالة سيدا لو كرتشيتا قوامية عودك الدين لا مقرانسا ديرني كالكا كالليا إلي هرجيسة وحن كتش عليه مترتو دي هرجيسة كالا يو شانتا بلودة وطنبا يسالة هاول قل إرو وحيا دوية لكرتي دي وحيا لقام كرتي إفن حتى عدي عاد عدك لا أباب الكريسيد وابتياش أباب الكريسيد عدد خيركين أباب الكريسيد دي وحكم بصوب بيري لكن دي هذا المبا هنا يو خلصوني ديو هذا الكا كدفتي ديو دان لترتامين با ترتان كانت دي قفكا مقرانا ساعة قفكا دو خلصوني لان دريمي دي ما ترتام كرايو مركا لما ذا خيال وانا ليري هذا الكا وانت بصوري تيني يعني دي هاو شووي في عان تانو من معارك تاقيرا إرهي سكوفير من هين أنو موصلي سكوفير من هين لكن أنو عارك تيدا معارك كان أمسنة قار وحكا ستولي شاقو أنو عدكيقا وحصيني يا maanta ay joogno ilaa iyo November 13 hadii codku gaaro waxaan seenayaa codkayga cirro laakiin waayo waxaan aaminsanahay muusaba shali waa la tijaabiyay arrada maanta way la tijaabiyaa waana aaminsanahay wax kasto la sheego ma aaminsan laakiin waxaan dareemayaa in taageerayaasha cirro ay cirro barbaroordayaan dadkuna leaders iyo followers way kale marka followers waxa la doonayaa leaderka barbareegta لكن ليدر كان تك هو الرجال ده واحد من بعض الطمية وإنه هتشنتين عرفت إذا إدوان وين كان أدي أبدا السلام ومحمد محمد أبدا بضمه صن تاي رجع مش شيء لما يملي رمضان يوي بحان شكر بين الرشوة ولا رلفت يسوى بحي أمين هذا و و و و أنا واحد سلي رمضان واحد كوي ذي موسى بيحين ترطمية محمود كرة ترطمية ما حمان طالو ترطمية ما دام هو جان كي صلوا صار كي موسى كرة ترطمية sharci la'aanta wuxuu kula tartamayaa qabyaalada miiran oo maaragtay dalku ku hayo wuxuu kula tartamayaa hoggaan xumadan dhaqaale burburka waxbarasho la'aanta biyo la'aanta caafimaad la'aanta maxaa lagu tartamayaa in markiisa horeba ay tartamo ma ahayn deeg waayo waxa la leeyahay Soomaaliland waa dal hadii Soomaaliland dal tahay doon dadkii la tusayn meesha nidaam jiro sharci jiro hadda ma kula tahay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo 2024 inkastoo daadu hayso in Mareykanka lagu guuleystay dagaal oo markiisii Texas la qabsaday oo waliba ma aragtay maxaa waxbarashadii noloshii wax walba ay hoggaatay in mar labaad loo galaan loo tartamo no way ganta fakar hiya la oran lahaa ka bax dibkuna halkaas ka imanaya waayo hadaynu nusadixii oo galaanay inuu 2024 tartamo dhex haweeya nin walba oo xumaantu madaw galaansa mustaqbalkana qaarun baa oranaya muusabin bii xibo laga yeelay maxaaniga leegi yeel waa laakiin hadii lagu tartamayo waniyo halka waxa lagu tartamayo waa wanaaga horumarka maxaa dalku u qabtay weeya dhex haweey waxba hagaagaya laakiin dhinkaas oo kale runtii fursad inuu helo ma ahayn waayo waxa xilowayto waxa lahaa Soomaaliland 6 milyan baa ku nool 6 milyan ee Soomaaliland marka dema aqbali karaan in halkan in maaragtay koto gaar ah loo xiro oo soo sharci gaar ah haysto haduu wax walba uu burburiyay anigu taag shakhsiyan ma amin sirahayd mar hore hadii meeshan sharci jiray in la baahan ninkan maaragtay hays asilabeed madaxweynu ku xigeenki wax lagu wareejiyo sagana faraha laga qaado hadii de maaragtay wanaag iyo dagaal sokey xabaar ay ku jirin sidaa uu ku aaman galo madaxweynaha hore Soomaaliland Soomaar uu loo arko laakiin ficilkiisa iyo siyaasadiisa xun waxa kasbisaa in lala dagaalamo runtii anigu waxaan aaminsanahay ninkani doorashooyinka in laga helo dagaal buu ka xigaayaa xabad waliba uu isku dayi doonaa inuu dhaho aniga helay shaki weyn ba halka ay soo socda waayo hadda baan u aragnaa qaabka uu ololeynayaa isagii tiimkiisa kulmiya mar waxay leeyihiin reer Baajibiyay ciidankii qaranka marka ciidanka qaranka ee Soomaaliland mar waxa leeyihiin beelo badan baa degan oo waa 5 gobol ee la yaqaano marna waxa leeyahay ma yaqaar bacadu iyagu Soomaaliland ba maaha marna waxa leeyahay waa Soomaal runtii waa lagu dabaqayaa qadiyada Soomaaliland shukuur maxaad ku soo gabagabeynaysaa meesha waa ku yar dabaqay maanta ahlar ee lixlow
hadalkii Ramadaan ban ayaan ku saal qabsanayaa oo si fiican ayuu u taabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaranaysa ay badbaado ku tahay Takuro, laakiin warkii ugu dambeeyay maanta ma haysataa dowladaha Scandinavia-da, Denmark, Sweden, Norway, Germany, UK, European Union waxay soo dhaweeyeen xilliga loo sameeyay doorashooyinka Soomaaliland ay soo dhaweeyeen. Amay taas waa sida dabiiciga mar wal oo waayo kharash baa meeshan kaga baxa maogtay. Haddii ay colaadi timaadana kharash badan baa ka baxay, hadday nabadi timaadana kharashka u yara baaqanay. Marka kulleyba ninka cad jeebkiisin baa lagu xisaabtamayaa, waan ogahay. Sababtaas waana wax daruuriyeen inay dhahdaan ahaambaliyo oo ay doorashada dhowr jeerna way soo dhex galeen. Waxa la yidhahda qofka muslimkii waxa weeyaan waa man salaba almuslimuuna bilisaanihi wayadii. Muuse bixina dawad ogtihiin oo xaaladiisa halku maray. Naftiisina uma roona, dadka kale ee jaarkan uma roona dawadii ka arkaya. Laakiin anuu mar walba waxaan taageynayaa meeshan in isbedel imaado oo ninkan laxdhunkan inay magaranaysaa ay runta aragto. Waxaba iga sii yaabiyey ba dadka qaar baan ilaa hadda aanay waxa uu sameynayo Muuse Bix u haysta Bahiro, yani dagaalkii labaad ee adduunka kasoo baxay oo magaranaysaa ku soo rafmay oo magaranaysaa ninkaasi inuu guulo badan soo hooyay u haystaba oo aanad xitaa kelmad ka dhaadhicin karin. Laakiin toogu muhiimsan waxa weeyaan in meeshan isbedel ka imaado, intaa Soomaaliland isla ogola ay iyadu marka hayaanka iyo halka ay itijaahayga usii kacayso ay usii kacdo. Wixii kale ee lagu daraa waxa weeyaan waa iska hadaltiro, waxa weeyaan waa iska daandaansi, waa iska muran, waxsaa usii weyn oo laga sii dhexdaya run ahaantii ma jirto. Shakuro, ma kula tahay inay Soomaaliland badbaadiso haddiiba kulmiyo dhaho waa soo baxna oo dee maaragtay ku shubtaan oo maxay kula tahay inay dhiciso? Kulmiyo waxay u haystaan in haddii ku guuleystaan waxa qolal la rabaa in lala tartamo oo haddii ku guuleystaan in halkeedii hore lagu noqonayo umaleynayaan. Horta chance ku haystaa aad bay u yartahay, inkasta oo kaararkii ku ciyaar lahaay oo dhan usii diyaarsaday. Hadday noqonayso kaarka commissionka, hadday noqonayso xeerarkii maalintii dhaweytay la yidhi lagu soo tiriyay goobaha iyo degmooyinka uu ka diiday uu yidhi codadka oo dhan waa in laisku keenaa xarunta guud ee commissionka doorashooyinka, halkaa lagu tiriya kadibna halkaa lagu iclaamiya. Sida saxdayna waxay ahayd in goob kasta lagu soo tiriyo iyadoo goob kasta la ogyahay codkii kasoo baxay, in markaas kadib la isku soo laabto oo codadka lagu soo wada xareeyo. Waa maxay leeyahay codadka Soomaaliland dhan ka dhaca Hargeysa lagu xukumayaa tiradeed? Codadka oo dhan waa li weeyaan go'aan. Komisiga doorashada kama dhacdo moogtay Shakuro? Waa huwa heshiisyadii iminka maalinta dhaweyta odayaasha beesha amar jeclaa soo saareen. Marka Amar Xaasil Dhexlow kaadhadhkiisiisa wuu sii diyaarsan, laakiin wadani waxaad moodaa xoogay kalsooni badan inay ka muuqato oo isku haysta weli aalaan aqlabiyad adigu haysta laga yaabo meesha Afrika oo lagu dhaafiyo laba ugey ayaa lagu hoos marinaya moogtay. Marka kulmiyana waxa weyaan waxay kuleeyihin experience bay kuleeyihin waxyaabahan dhacaya oo meesha yaala, khibrad aad u ballaaran oo weliba dhowr iyo toban sanaa bay kuleeyihin, iyo doorashooyinka hore ay iyagu qayb ka ahaayeen qaar waxa la isku daanmariya iyagoo mucaarida. Intay kursiga hayeen labadii jeer min todobada sanana waxay kasbadeen experience bay kasbadeen aad u ballaaran. Marka yaani waxba ku daalin wadani waxa weeyaan inuu iska sii eego oo ajenda cadna ka yeesho qaabka magaranaysa dadka ay wada noolaashaha dadku, inuu ajenda cad ka yeesho meel cad ka istaago, sidoo kale arrinta Ethiopiana meel cad ka istaago, waayo weli alaana arrintiisa waxa weeyaan waa libaclibac. Ethiopia inuu dhaxdo absolutely meel waayo waan ogaa Ethiopia waxay taageertay marku wadan iyo kulmiya la eego waayo kulmiya siiyey wax badan si wadan dhan buu siiyeytaageersa markaas way ay Ethiopia magaranaysa waay wadani weli alaana afka uga dhowraya oo aanu MOUV aanu si cad oo libaclibac ayaa ku jirta. Marka weyaan taanaynu meel cad ka istaago dhaxdo suud gaashaan u qabto iyo ajendayaasha kale ee muhiimka meesha yaala, haday noqonayso khaatima oo kale, haday noqonayso awoodal, haday noqonayso magaranaysa inta dhexe oo iyada lafteeda u baahan in midnimadeedii iyo laga shaqeeyo oo dib la isugu soo celiyo, waxyaaba badan ba yaala. Marka wadani ma arko
وطني كلية توا أجندية كوزا هي كرسي ومارك هذه هي أنا كفاريستو تبغى كفاريستا لكن وين أطلعت مع أجندية وين قابك وتجعلني وين موجسة وين هذا دي لو شفتها ألترنت واحد هاي وين المقرنة ساعات شيكتها المقرنة صباح يا بدن بيع لما عشان نبغى كنا نبغى حشونة يا ما نبغى حشونة يا ما جبود جدا ركزي سكول حسين عدنا إمي كهوست وحكي تاجرس أول علينا كل مية هوست كي تاجرس كلية وحرب عنو موصل بيحنو قطعة ماشة إن وكل مية سيتشو ويا واحد كلية تفهمي كلام ويا مرها نادمكوا السلام يا نمر تنشر كيمد ويا مشغول يعني طلع هذا وكل سلام يا لحلو ما ين هذا أذبر أذبر متو معصون تهاي أنا قلت جوا مش هوست كده مني إن شاء الله كل ما ركض بلوب بيني حاجة وأكتر ما وكان خاصة نودي يا دمتي والسلام عليكم.